مناسبة سيار سرا لو سو غاسمي وابان مرينا قال يشهدون لغو قدون سين يتوبان كيار دي كالمها سريك غلي دوكسية دي نور الدين امتحان كشهادي غاها يوحا لغو قبت حرين تدوكسي غا سريا هبلها مداشا يوحا كسو قيب غلي هو غاميها حسبي غاه معارض كي وداني حرسي علي حاجي حسن قدومي حسبي غا معارض كي وعيد فيصل علي حسين اقوان يهن لابين تيه الدور كبل شداء مهد إبراهيم محمد وه مامولها قد الدكسية ده نور الدين أي وارين هالكاسكا اللي وحانو كده رادي أس أس كه يددال كه يجليين أردي ده أوه مستقبل كه جانك بريدال كه وحانو كده رادي ددال كه لوجب هني هاي أردي ده ما أنت وحانو وحف لدينا إن سن الدكسية كي خرء عينو صار دافني لبكون سديدي طبعا لبكون سجالي طبعا أردي دي وجوس الرئيسي امتحان هذا أي نوع حفل دين إن أجاي سدوا وين أي نوع ديار إني إن لا يصاب المريو يا إن لا ترتما لبض بوا من الدين بإذن الله الباري كنور الدين سكول سهان أرضي ذي هذا وحن كل يرجلين إن إن يددالان أو أي سعيان أو أي ترتمان أنت أود نجارسي سنة inno abaal marino ay ku farxaan siino ma aha oo kaliya ardayda ugu sareysa laakiin ardayda oo dhan inta guuleysata ee dadaasha inaan abaal marino siino kormeeraha guud ee dugsiyada Nuruddin professor Umar Farax Abdullahi ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha ay guulaha ku gaadhaan barbaarta wax ka barata dugsiyada Nuruddin waxaanu sheegay ma aha wax loo kala Nuruddin oo caalami weey ka waxaan jecel lahay in lagu daydo Nur al-Din in lagu dabo la daba socdo la daba socdo oo lama gaari karee la daba socdo lagu daydo ayaan jecel lahay professor Hussein Abdullah Bulhan Abwan Hassan Saleeban Dhuxul Laab Saalax iyo Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil ayaa hadal kooban halkaas ay ka jeediyeen waxa ay ardayda dugsiyada Nur al-Din ku dhirigelin halkaas ka siyaan baqadaan dadaal ku waxbarashada ay galiyeen waxaan mahadnaqaya oo dhirigelinaya maamulka يا معلمين تا دكسية نور الدين ما هاد سيجارة نقول ما هاد نطيايو حلقة يا با إن أرضي ضيرة أو بركود أبو بيهين أو كوي محمد مير كم دي هاي أو كوي شمارية كم دي هاي أو كوي كلون شارنا كم دي هاي أنت هنسول لبيهين هل كاو بسوا قلعي يا كل والما سوا أبون أو كاسوا أبون سجالية طبعا كم دا أرضي نور الدين لك نور الدين بلاش ayuu iga aqbalay ilaahay ha karaameeyo wana sababta saakan u soo kalahay waxaan ka socdaa jaamacadda leeda France Fano University sida aad imikaan u arkayeen ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda France Fano ugu faraxsanahay boqolkiiba waa konton ardaydaydu ablo boqolkiiba waa konton markay ugu yaryihiin hal hayskayguna waxa weeye tacliini waa tayo la'aanteedna waa lugooyo haddii aanay tayo jirin waa la gooyo tayo hor fadhida ee ubaxaygiya waxaan leeyahay kuwii guulaystaa lahayda ka yaala kuwii dalkan nukliyeer u soo saara aqoontiisa kuwii higsadaa lahayda ka yaala hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan xirsi caali xaaji xasan iyo gudoomiyaha xisbiga oo idin jiray faysal caali xuseen waraabi ayaa bogaadin dardaaran iyo duco isugu laaday ardayda kaalmaha sare ka gashay dugsiyada Nur al-Din waqtiga uu fadhida ee la mahadiyay ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waxaan leeyahay guuleysta oo gaadha halkaa doonaysaan insha Allah taala inaan soo joogay Nur al-Din halka yar rubuc qarni iyadoo qol ku bilaabay 95 96 iyadoo ku bilaabay qol oo wado aan filay afri laba tagaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen ayaanu jaar ku ahaynaa aanu imin jiray saaxiibkii Nur al-Din aanu isugu imin jiray qolka uu ka bilaabay Nur al-Din waxaan u soo xabsanahay Nur al-Din oo iskuulada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido aanu boore ayaa u sanahay waxaan sanahay dowladdiina haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta hablaha ka dhigta ay afar iyo toban mooday bakay soo qabtay meel ku arsan maanta ma sha Allah wadi kaasi carpet ki buuxiyay
جامعه الحمد لله رب العالمين نور الدين اسكو قرمو سمينه dad badan ba horta sameeyay iskuulada private ka ah way mahadsan yihiin ee jaamacadaha oo ku ino dheeli jiray gabagabada munaasabadaasi ayaa waxa abaalmarinay hadii lagu gudoonsiiyay ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka waxaana gaarin raaxada ay qatam dahab qoorta loo suulay isla markaasina lagu maamuusay ardaydii ugu sareysay dugsiyada Nuruddin ma aha markii ugu horeysay ee dugsiga Nuruddin waa hadiyada noocan oo qaali ugu gudoonsiiyay ardayda kaalmaha sare u gashay balse waa kuwa joogta سعيد فارح أكتر وركوريال تي في هرقيزة